بسم الله الرحمن الرحيم نبض وضيال سود وهذا كسود وهذا برتاين كلنا هاي دجال كيوتيوب ملك استوديو ذا كتشوكتان طاود واحد نجح حسوسنا هدي أتايمر كي كوجو رئيسي channel كين صوب وقتين channel كسبسكرايب صارتو هدي أتايم عميل صون قدرنا وحنا كلنا هاي مات سنيد رئيس ومال لانو channel كوا channel كيني channel كسبسكرايب صار أو ميل دير جارسية مقالة ديسا ما أنت رئيس ومال لان أيا وحنا وضع war farxad leh oo ka soo baxay dawladda dalka Mareykanka iyo qorshayaal ay qorsheynayso sanadka 2025 ictiraafkii Soomaaliland oo dhabaha wadada soo saaran qodobkaas ayaynu maanta barnaamijkeena ku falanqeyn doonaa haddii aynu guda galno sidaynu wada ognahayba muddooyinkii ugu dambeeyay waxa social media haysatay in Soomaaliland aqoonsigeedii uu soo dhow yahay in Soomaaliland la aqoonsan doono in wadamo badan oo Afrikaan ay Soomaaliland aqoonsan doonto oo ugu horeeyaan wadanka Ethiopia kaas oo la filayo muddooyinka dhow in ay qalinka ku duugaan inay aqoonsadaan jamhuuriyadda Soomaaliland haddaba Ethiopia ayaa waxay Soomaaliland beddelkeeda ka codsatay sidaynu wada ognahayba in ay siiso saldhig military oo dhinaca badda ah halka Soomaaliland beddelkeeda ay siin doonto aqoonsi halka wadamo badan oo Afrikaan ay ku daba jiraan ama dhuumanayaan daahadabadiisa ku jiraan oo ay rabaan in markay Ethiopia ku dhawaaqdo aqoonsiga Soomaaliland in ay iyaguna ay ku dhawaaqaan wadamada waxa kamid ah wadanka Kenya oo ay dawladda federaalka Soomaaliya ay xuduud leeyihiin waxa kale oo kamid ah wadanka Koonfur Afrika oo Soomaaliland cilaaqaad diblomaasiyadeed oo siyaasadeed oo wanaagsan ay leeyihiin waxa kale oo kamid ah wadanka Suudaan oo ay Soomaaliland isagana cilaaqaad siyaasadeed diblomaasiyadeed ay leeyihiin waxa kale oo kamid ah wadanka Afraad wadamo badan ayaa jira ilaa 10 wadana laakiin 40 wadan ayaa ugu cadcad wadanka Afraad waxa uu yahay wadanka Guinea Conakry oo iyaga ay Soomaaliland xiriir fiican oo diblomaasiyadeed ay leeyihiin oo wadamadan kale aad uga dhow yihiinba haddaba dawladii hore ee madaxweyne Farmaajo ayaa markii ay Soomaaliland iyo waxa weeye dawladda Guinea Conakry ay xiriir fiican oo wanaagsan oo siyaasadeed ay sameysteen ayaa waxa jirtay in dawladii isteen wada ognahay dawladii hore ee madaxweyne Farmaajo in ay xiriirka caalamiga u goysay siyaasadeed wadanka Guinea Conakry wadamadaas ayaa ku daba jira wadamada la sheegayo in ay rabaan in Soomaaliland aqoonsadaan marka Ethiopia ku dhawaaqdo haddaba waxa jira war weyn oo ka soo baxay dawladda Mareykanka ama ah quwadda adduunka oo ka soo sheegaya in ay rabaan in ay 2025 ay aqoonsadaan Soomaaliland haddaba waxa jiray warkan ka horeeyay waxa la sheegayaa in xukuumadii hore ee madaxweyne Donald Trump in ay qorshaysay in ay aqoonsato jamhuuriyadda Soomaaliland maadaama uu laakiin aan u suurto galin in xilliga uu laga gaarsiiyo ama yaani mataqaan waqtiga ay aqoonsiga Soomaaliland maadaama uu xilki ka dhamaaday oo xukuumadan cusub ay timid madaxweyne Joe Biden haddaba waxa la sheegayaa dokumenti si hoose loo soo dusiyay ayaa oo warbaahinta CNN ay qortay ayaa waxay sheegayaan in dokumentigan uu yahay in jamhuuriyadda Soomaaliland ay rabto dawladda Mareykanka ama xukuumadda cusub ee Mareykanka ee soo socota ee uu hogaaminayo madaxweyne Donald Trump in ay aqoonsadaan jamhuuriyadda Soomaaliland 100 maalmood ee ugu horeeya haddaba dokumentigan muxuu yahay dokumentigan ayaa waxa la sheegay in uu yahay in ay diyaariyeen xubno ka tirsan xisbiga jamhuuriga ee uu ka sharaxan yahay madaxweyne Donald Trump iyo xubno siyaasiyiin oo ka tirsan xisbigaasi in ay diyaariyeen in ay 100 maalmood ee ugu horeeya aqoonsi siiyaan jamhuuriyadda Soomaaliland haddaba madaxweyne Muuse Biixi iyo xukuumadii ka horeeyay ayaa waxay ahaayeen kuwo dadaal badan ku bixinayay sidii ay Soomaaliland aqoonsi u heli lahayd ama adduunka ay aqoonsi caalami ah uga heli lahayd haddaba xukuumadan Muuse Biixi ayaa waxa uu tafaxaydatay ama muddooyinkii ugu dambeysay adduunka ku gaala bixinaysay isagoo wasiirkeeda arrimaha gudaha arrimaha dibadda mudan Ciise Kayd uu safarro dheer ku mariyay caalamka ama adduunka wadamada reer Yurub iyo dalka Mareykanka haddaba warbixintan ayaa waxa la sheegayaa dokumentigan waxa diyaariyay gaar ahaan waqti dhaweyd waxa jirtay in xukuumadda Soomaaliland madaxweyne Muuse Biixi uu booqday dalka Mareykanka in uu la kulmay hay'adda Heritage iyo siyaasiyiin ka soo jeeda ayaa waxay diyaariyeen dokumentigan in 100 maalmood ee ugu horeeya qorshayaasha uu ansixin doono madaxweyne Donald Trump in laga dhigo haddaba dokumentigan ayaa waxa uu yahay dokumenti si qarsoodi ah loo soo dusiyay oo saxaafadu u heshay laakiin aan hadda banaanka imaanin xogtaas ayaa reer Soomaaliland u wadaa haddaba
halka ay saadaalayaasha siyaasadda iyo dadka ku xeel dheer arrimaha siyaasaddu waxay sheegayaan in madaxweyne Donald Trump la qorsheynayo inuu sanadka soo socdo ku guuleysan doono doorashada dalka Mareykanka. haddaba waxaynu ognahay sida aynu wada ognahay madaxweynaha hadda jooga dowladda Mareykanka madaxweyne Joe Biden waxa uu iskaga haray doorashadii dalka Mareykanka ama uu tartankii uu la tartami lahaa madaxweynaha Donald Trump. madaxweyne Donald Trump ayaa ka sharaxan xisbiga jamhuuriga ee dalka Mareykanka, halka hadda wali ay baarayaan ama ay rajeynayaan inay qof kale soo sharaxaan xisbiga dimuqraadiga ee dalka Mareykanku. xoguhu waxay tilmaamayaan in uu ugu cadcad yahay madaxweyne Donald Trump inuu ku soo baxo doorashada dalka Mareykanka 2025. qorshayaashan ayaa ah qorshayaasha ugu waaweyn ee 100 maalmood ama 3 bilood 4 bilood ugu horeeya in uu qorsheeyay in uu madaxweyne Donald Trump uu aqoonsiga Somaliland ku dhawaaqo. haddaba sababaha ku kalifaya madaxweyne Donald Trump oo muddooyinkii ugu dambeeyay ay xidhiidh fiican ay lahaayeen dowladda